السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سيتي حالة عافماتك ما شاء الله أنا كويدي في عنا الحمد لله إن كليب كان ساسو أركتين بأكو بلاو نبو إن حا أيان تان بربلام كجرا سي إشيك إن سليد بركة يسكرت سيو بركة يسريدة أوكي سليد يبركة مجالة وحاكو لها أيان تي كورونا هارونا إسكلاف كورونا او غاب غاب ما كورونا برونا كورونا عذر لك اور داخف غورغيس اسكو علي هاي لكن كان كورونا و كدري انا كحتا شل دعينا كورتني انا اي عيالك يو انا ابد كي سوق ادن ما فهمتين ان وحا اركيسين لبوباي وا سليد سليد سوق انا سليد وا لغا دمي هورن هدين ميل ميل بدن او سليد او لغا ودا غدناي تليفون لسكو ددرو ور حافدين سليد متالا سليد سببت لو كلبوا مرك ربا ان ايدين شيغو سليد سبب وا واخ لو كلبوا وي آل جرتمن لبوبا جيرين سببت لو كلبوا وي خيت هي اي واخا لغا عبسنويا دغال او ايشيك او ددكان اي اوربيس كدخدود اي سيده روشكي يو دولدهان كلينت او نيت لا دحايو دغال اي ايا لغا عبسنويا مادام اي اي dagaal kaas laga cabsanaayo qof kasta wuxuu isleeyahay saddexda shay oo meel dhiganto aruurso saddexda shay meel dhiganto waa saliida burka iyo sokorta marka waxa aad loo gurinayo hadda waxa waaye saliida iyo burka labadaas bas waxa aad tagtid ma soo heleysid hadda saliida aad doontid burki aad doontid ma soo heleysid hadda ka hor ayaanti corona ugu dhacay ee gabar isoo wacday saaxiibana waxay dhahday oo ama wax ogtahay caanaha iyo maxaa ku sheegay iyo burki sariid wal kala boobay ama wax ogtahay dhahday markaa cunu wiil yar ay jooga ayuba ka seesin ayuba ay jooga ayuba caanaha badan ku nool yahay oo raashinka caadiga isa fiican uma cuno waay mago yar ay xogaa yar xanuunsade bis marka odigey u sheeg waxaan anaka marka suuqa agtiisa degana ifkan waxa dadka koow qado waa dadka suuqa agtiisa degana qadam ogtahay wuxuu isdhaha laba tilaabo ku jira wax ma ka dhibaayo oo isdhaha bis maxaa ku sheegay xad arsaas al dhoy caanaha ma noodo iska dhaaf iska dhaaf iska dhaaf waxa suuq inta waa laba tilaabo noo jira anaka hadhowti tartiib soo qaadayna iska dhaaf arwaal boobay la ma noo jir sido aan dhahay bis aad maxaa ku wareerna bis marka ma goosa ansaas dhahay oo hadalka dowina waxa socod qaadayse ma lahayd ibidkii su'aal jeeb ibidkeen asoo wax la daa la haabsanay ma arkin iska dhaaf dha galabti marka la gaad saaxibka ha baxo dukaanka tago dhibi caana uu tag way cunugina guriga caan uma yaalo ani mugu dhihino hadaaya tidi hadaali soo sheegay ah aan dhahay bis ayaantii ogaa ma aha shalay markii li soo wacay horta daraad baan noola sheegay oo xad ayaantan saliid iyo burki iyo sokorta waa dhameysan wayaan nal soo dhahay bis markaas nal dhahay shalay markii ii sheeg mar labaad li soo wacay xafadiin saliid ma taal gabar saaxiibna iyo soo waceen saliid ma xafadiin taalo hooran iyo hoor meel u xogaa weyn waay oo dadka dhan isku tagaan oo maashaalla dukaamo waaweyn oo teedka batay ku yaa meelahaas dhan burki saliid iyo waa laga dhameeyay xafadiin saliid ma taala anaka gobol aad deganahay okay gobol ma lahaas soo marax u dhaame darab darab okay darab aad deganahay darab aad degana tuulo ha hadda soo xasuustay tuulo aad deganahay tuulo okay aad deganahay bis ma wax ogtahay meelahaas oo dhan saliid waa laga soo dhameeyay ee xafadiin saliid ma taala adinkana saliidna idin taala gabadha saaxiibtay dhahday waxaa iri inay xafadeen saliid taala in kaleen tuma ogyaa dhahay odigeygana waa maqnaay mobeelkiisana he daraada ayub suuq inuu u raaci shalma ahe daraad gaariga oo lagu adeeganayo inuu cunugya marka xudhaa mobeelka hore u qaadanay dhiibaa dhahay gaariga waxaa lagu soo tagay suuq lagu adeeganayo bis mobeel aan ahay special waa baxay mobeel oo doonta inuu soo gato mobeelka intuu ku maqan yahay meesha magaalo camalna oo hoorno aade waqti maghrib ku dhowdahay camalay gabadha saaxiibtay soo wacday xadhaada saliid iyo sokorti wax dhan waa la boobayay haye ay xafadiin saliid iyo sokor maata saliid iyo sokor saliid iyo bura rabniye ay xafadiin ay waxaan dhahay hadii buurful nido oo ni soo fiiri lahayn buurful oo maqan yahay anna ilmi yar ahaay oo horma ka bixi kari bis adi maxaa ku wareerina maqribkii aad dukada waxaa isdhahay ninkan suuq ninkan markuu xidhaa maqribku wuxuu kusoo dukanaa hoorna kusoo dukanaa masaajka hoorna kusoo dukanaa markaas kadib la imaana suuqan agteen waa la xiraa ma aho maanta waxaa dhahay guntiga dhiisha saga dhig waayo ani dadka suuq ma aado waxa xabaaja ugu yar odagey adeegyaasha dhan uu kala yaqaano waxa dhan asa soo gado wax dhan uu soo xaabiyaa waxaa rabno dhan dhulka uu guri soo wada dhigaa marka suuq babadnaa ani kama adeego suuq ma aado okay suuq ma aado marka waxaa isdhahay caanihii maalinta camalay kugu dhicine ciyaarka sokorta iyo saliida kugu daran iyo burke bax labadii xaba asoo qaadi karta soo qaada haddana ilma oo xoogaa yar yara haastaayo waxaan dhahay soo bax ilmaha hore uwad ilmaha guri ma lagu tagi karmo wadamada dhib waa inaa ilmaha guriga ugu tagta dhogateeda soo noqotay soo booliis xaabsada umaanay ilmihii aa shabiye marka saddexda cunugaa shabiye waa baxnay
دكانكي أدنى دكان كتاعتك كانت سليدي بركي أصور لبضة بابا يا أوتك نورت عن نبيع بقالي نبيع بس وحتى عشان مارك السليد ده أو ما أركن أو بتاعتك بس لو قد بقى بتاعتك بس لو طلع جري أعطى لك سليد عادي وعمت هذا لقوه كريو لأن وعلى دميستي إن إيشك بركي وحاس لأن وعلى دميستي لك سكر وصو أركي مارك إيبت كي ما بيحن ما هو إسا إلمها أو دالي إلمها إسا ودا مقا حوغا كولي كينا سوخ ودقي وورا راعي جيري لكن مارك إلمت دلو بلابي وسوخ واسكا نافي أسا وحكا سرب منو كينا سوخ ما بقى دي جيرن ما بك بيحي جيرن قريقا سدح ديانا بحنا سوخ يا آدني سليد السكرتي مادا سو باني waxaa soo helay saliid hal xabo oli leafa iha soo helay oli leafa saliid ah hal caag ha soo helay xajas caag ah ka soo siistay iyo sokor soo xabsaday 5 kilo oo sokor soo xabsaday ilmiyo nus ana soo xamaal nusna ilmo soo dhiibi wiilkay garanka mid oo xogaa weena ii joogo oo 10 sano jiro ma fahant 10 sano ha jiray adeeg ma kas jirmo wax kas aabiis soo qaadir ma ba ka saabisi wax lo xamaal ma fahant adeeg laakin waa soo kala cabeey laba bacag soo kala habeeyay 5 kilo sokor ee dhag dhag soo kala habeeyay saliidaas iyo waxyaabii yaro aan raba soo cabeystay marka sidee ku soo baxay guriga ku soo aadna marka odiga guriga wuxuu imaaday abadkiisa ilmaha u dhalayna abadkiisa anaku guriga ka maqan ma imaanin guriga kuligeen ka wada maqan ee cabana tahay maqrib tahay mugdi uu guriga dhan yahay guriga hadoo imaaday odiga wuxuu imaaday gurigi oo cidna joogay cidna ayaan tan marka xal fiirsay barnaamij oo dad ilma laga khaaqaati waalidiin ilma laga khaaqaati waxas oo fiirsan ninkaana ku dhahay oo dhahay stress caadi ku dhacay inta suuqa jirna dakhlo saaxibtay oo wacay inta wacay waxa ku dhahay ya wariya arkay ilmihi ma aragtay anna mobile ma kaan ka darantaada ya as mobile ma bahaysin dar ala oo maqnaay ma mobile soo gadahay laakiin ani mobile ka marka baxay waa ka tagay marka dakhlo saaxibtay oo netherland ah oo wacay meelahan dadkan wacay war ma aragteenay wuxuu hilmaamay laakiin gabadh saaxiibtay ahayd inuu wuxuu iyada xataa aan ma sheegin inaa suuqa aadaa ma fahantay oo gadaal la iigaa dhalatay inaa suuqa aado marka saliidina hadda waa aragteen saliingad inaa lagu tiijinaa oo dhac dhibac la siinay waxaa laga wadaa suuqa saliid ma laga helo marka halka xaba saliid aan soo helnay caad inaa qaad weelka ugu shubanay saliingada ku tiijaal dhahooya barnaamij laga soo sameeyay markino asoo saliingada lagu tiijaal lama ogalaal u dhahay caag inaa kor loo qaado birtaabad lagu shubo laakiin waa saliid inaa saliingada oo dadka cirbada ka lagu duraay oo lagu waxay waa inaa ku tiijisa dhibac la isticmaasho camal taas yani wixii cadeyno yani inuu suuqa saliid la'aan iyo waxa ka jira iyo bur la'aan ka jira qofkii xoog leelena meesha galaa qof masaakiin oo ilmo wato kaleenta xataa meesh magal karba aragti xoog la isku sheegay saliid sidoo kale booba ba arkayza qad jaj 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 ya xoog leh ya feer weyn waay dadka caata caatada markaas ma casuuna meheb meesha ku aari baxayaan ku dhaa meesha ku aari baxayaan ma fahanteen marka shaali saliid la'aan tasna u dhacdo kulay qofkii hadda oo caafadii saliid maxaa ku sheegay saliid ee taal ha iska soo aruursan saliida si ii sheeg oo hadhootidii saliid la'aan ay ugu dhicin insha Allah video wax yar kadib isku soo gabagabeyna clip ku yar oo quraan aanu soo gabagabeyaa okay ومن آته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون سيسا تسجيلات صوت إيمانية إسلامية تقدم لكم هذا الإستار لا إله إلا الله صوت معانا قرانك وذا في عينها لكن مركي خف وخفك كسود معايا أو أخرنا قرانك وحواي حادة استاجي سونو علنا يا ومن آته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ما شاء الله تبارك الله تسجيلات صوت إيمانية إسلامية تقدم لكم هذا الاستار لا اله الا الله وحكوا له عربي قدا قدا انكو هذا الناس اساس قدا قدا الباور مجي قدا اللي عليه عم اركتي اكو هذا ما شاء الله
xarjeenaasi wanaagsan oo heli doonta qofkii saliid u aadna wadamadan yurub joogo saliidiisa iska soo aruursado iska taxdira insha allah burka iyo saliid iyo sokorta ugu wanaagsan ugu daran waayo saddexda shay oo keedsamay waayo cuntooyinka kale inta batarka iyo waxyaabaha sida suuqa dacayob way ka halaabayaan laakiin saliidda sokorta iyo burka waa cuntooyinka ku raagi karo haddaa meel dhigatid maxaa ku sheegay oo muddo ku aali karo waxaa rajeynaya fiidiyowaan si wanaagsan ugu hesheen like share comment subscribe insha allah ya fi amaan illah idinka hilmaami horta in aan iskakin sheeke idinka hilmaami dhanka suuqa adeego ana suuqa adeego ma ka saayin fahantiin waayo soomaali magaa joogo xoogaa yar baa dhalinyaraay okay suuqa badana kama soo adeegi jirno cuntada adeega dana soo adeego waa xoogaa waa dhalinyaraay waa ka kari jirno dhuuclaha guriga joogo markana adeeg intaa la soo gado maxaa ku sheegaya oo karinaayo kaleenta saasa aheen maxaa ku sheegaya waa lii soo waday intaa lii keenay inta dali keene wax yar le ii sheeg aad joogo wax yar magaa jooga oo wadanka aad joogay intaa ilmaha ugu horeeya uurkiis aa qaadin ko hore waa raaci jira doo meel yar aada waxaa dhihi jiray waa cabsa alehe kaalaha ku raacaa dhihi jiray mafahanti waa yaraa markaas maxaa ku sheegi jiray suuqa marka haddaa u raaco oo suuqi aad tago inaa mala rabo naagtan suuqa daa loo wato adeegi ee soo gadato maxaa kuu sheegaya oo inta briiski ee soo qabsato khudaartii iyo wax ee soo qabsato may suuqa dilee geeyo suuqa liya dilee geeyo khudaarna ma soo gaday walaa briis ma soo gaday horta suuqa le dhexgalaano wixii ninac eh wixii shukulaato eh anoo dhalinyara lii keen okay xoogaa waa yaraay markaa lii keenayo hadda ma aha madhaweyn waa 2009 waa okay alii keen anoo yar alii keene marka musku mashquuli jira inaan bariiska iyo waxaa gal sababta oo odigay adeego u barteen ku sheega waayo suuqa haddaa tago oo suuqa oo i wado suuqa i geeyo naagyaasha da suuqa la geeyo adeeg kaale maanta qadi iyo waxaa soo adeegan lana adeeg iyo waxaa soo gadaal raamooho adeegaas dhanba meega dhaa dhacsanno shukulaatayaalkan kale noocii soomaali shukulaatayaalkan noocii mulugada jira maaho 2008 iyo waxyaabahaas mulugada jira shukulaato oo ukun ah oo cad ah iyo shukulaato oo ukun camal usubsan oo kafeey ah waxaa ku dhanna ciyaal kale nooc ah haddaan ku cunayna maxaa kaaba oo suuqa hadaa lii geeyo waxaa ku dhahay wax ninacaana qurxana arkaa koo kale kusii qurxana arkaa dhab waa saqa anakana rabaa dhab ninacaan soo dhaban ninacaana odigeya suuq ma plugu wada karo sidahay suuqa dilee geeyo wixii ninac ahe kala nuucnuuce wixii shukulaata ee waa soo aroorsaha waa soo baxaa asi meesha an ninacyaalka shukulaata kaka gurbiya asa adeega caadiga aanoo soo gurbi jiri aanoo soo gadi jiri marka suuq ma balee wada jiran ba anay mafahanti waayo suuq haddaa lee watobo waxyaabahaas soo gurbi jir guriga keen ninacyaasha dii keen mid kastaba haddaa xabad ka cuno waa naca ani kuwa waa nacay dhaha waa cunwaha maho kuwii waa iska daadina waa waxeena ku maalinta kaleenta suuq mugaada waa ku raaca waa iraaceysa laakiin ninacyaasha aan cunayna asoo gurbiyeysa joojali dhihi jiri mafahanti marka waxaas wa xasuustay markaa ii sheeg oo suuqaba aadi jiri bo yacni hadda suuq ma aada idin dhuwe laakiin haddaa lii wata xataa markaa wadanka imaanayay ninacyaal iyo shukulaata waxaas leeba soo gadi jir laakiin wixii muhiimo harnaagta naaku la aroosoo la qawaaye maxaa kushee adeeg asoo gada may maxaa waaye nin ciyaalkan ujeeda nin ciyaalka qaar oo la shushuuteeya jiro oo caagyaal balastika oo shuuta shuuta khatar khatar loogu shubay iyo koo ukun camal loo soo waxeeyey iyo koo xaansha basal lou soo riday iyo abookan waa rabaa hadhow haddaa cuno labada xaba ka cuno guriga dhan ninaca buuxu meel la geeya ma leh waana nacay okay qofkii ani camal ahaa jiray qaybta hoos kumintii igu soo qoro si saas u ahaayba uuraa yeeshtay uur haddaa yeeshtay cunigaa dhalay haddana cunugii inta oo bilooyin jiraba uur kaleentaa yeeshtay waa xawaaye saas no dhadhalo waa la gali suuqa dhanba waa keenay marka odigeega wax kasta keeni jiray ilaa hadda asaas uu adeeyo suuqa wax kastaba kasoo adeeyo okay marka saas waaye intaasno idinkaga sheekeynaya qofkii ana camal ahoo suuq haddoo aaday ninacyaasha soo aruuriya qaybta hoos ay usoo qoro laakiin hadda xoogaa waaweynaaday ninacyaasha sidii ilma usoo gurubsasa ciyaalka u dhalay ana hadda waxaa ibadeleen ciyaalka okay ciyaalka hadda suuq haddaa geeyo jibsi ha dhihin ninaca dhihin inta kasoo bood casiirka oo burshaay kanaan rabaa waxle casiiryaashan aashitadala iyo waxle hadda ila ciyaalka ka qabsadaan laakiin hadda dee waa garaada gooyay ana suuq ma aad laakiin aabahooday raacaan wixii ay ka rabaan saas usuuqa qabsadaan fi amaanillah.